wararka laga helay degmada Afgooy ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada amniga degmadaasi ay gacanta ku dhigeen nin raba inuu gubo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Falkan ayaa la soo wariyay inuu ka dhacay gudaha degmada Afgooy markii dadka deegaanku ay ku wargeliyeen in ninkan degmada Afgooy gaar ahaan suuq halka ku yaala uu ka gadanayay baasiin iyo taraq si uu dab u qabsiyo ubadkii isagu dhalay iyo waliba xaaskiisa. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose waxay xaqiijiyeen in hay'adaha amnigu baaris dheeraad ah ay sameeyeen kadib ay ku ogaadeen in ninkan uu rabay inuu nolosha dhaafiyo caruurtaas aan waxba galabsan iyo waliba xaaskiisa. Hay'adaha amniga degmada Afgooy oo aan xiriiro kala duwan la sameeyeen waxay sheegeen inay wadaan baaris dheeraad ah, balse baaristii hadda la sameeyay iyo wareysi laga qaaday ninka falka ku kici lahaa waxa ay sheegayaan in ninkan uu rabay inuu guriga ugu togo xaaskiisa iyo caruurtiisa kadibna uu dab qabsiyo. Markii la wareysteena, ninku waxa uu tilmaamay in uu ka hinaasay ama uu ka maseeray xaaskiisa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo warbaahinta dowladda la hadlay waxa uu tilmaamay in gacanta lagu dhigay ninkaas. Gudoomiyuhu waxa uu xaqiijiyay in baaris ay sameeyeen ay ku ogaadeen in ninkan uu rabay inuu nolosha dhaafiyo dad aan waxba galabsan oo qoyskiisa ka tirsanaa. Taasi dhacdo kale ayaa jirtay oo deegaanka man Afgooy ayaa nin sidaasoo kale wuxuu isku dayay inuu xaaskiisa caruurtiisa ku gubo gurigoodii asagoo hortaagan oo dhibaatadaas inuu geysto rabana ayaa hay-adihii amniga lala soo wadaagay. Isla markiina ninkii isku daygaas sameynayay gacan ayaa lagu dhigay asagoo shidaalkii iyo wixii wax gubi lahaaba wata. Ninkan way soo koobbateen, baryahaanna aada iyo aada ay ugu bateen Soomaaliya dhan gabi ahaanteeda. Marka ummadda wacyigelin aada iyo aada u weyn ay u baahan tahay, culimmada inay u istaagaan, hay-adaha kala duwan ee wacyigelintana inay arrintaas qayb ugu weyn ay ka qaataan, falalkaanina la baaritaan rasmi lagu sameeyo, cidda ka dambeysa oo gadaal ka taagan ayadana baaritaan rasmi lagu sameeyo. Taas ayaan ku tagan lahaa annaga Shabeellada Hoose jaamahay, arrintaas waan bilaabaynaa. Baaritaankeedana wuu socdaa, ninkii saasha la qabtayna gacanta lagu hayaa oo hay-adaha amniga ee degmada Afgooy ayaa gacanta ku hayaan, kii shalayso falka geystayna isagana gacanta ayaa lagu hayaa. Baaritaankana ayay keliya ku meelkaan doonee cid abaal ciddii ka dambeysay ama maxaa qaybka noqon kasta, ha ahaado midka daraadada iyo bansiixa keenay, ha ahaado qofkii kale markaas dhibaatada dhacday qayb ka noqon kara. Intaba inshaalla waxaa la soo dhiigsan doonaa maxkamadda adaalada. Muqdisho iyo Qoryooley ayaa sidan oo kale rag hinaasi waxa ay nolosha dhaafiyeen xaasaskoodii, taas oo siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen bulshada Soomaaliyeed, waxaana hadda lasoo warinayaa in ciidamada amniga Soomaaliya ay weli baadigoobayaan ninkii gubay islamarkaana nolosha dhaafiyey, Allah u raxmadee, hooyo Luul oo haysatay lix caruur ah. Khadar Cabdiraxiin, Ibraahim Shabeelle TV, Muqdisho. Habka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.